kusoo dhawaada warka habeenimo calansidumadii fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo isniinaysa ogolaysa qodobba xasaasi ayaa inaa soo socda fadlan nala joog la taliyihii ra-iisul wasaare xasan cali khayr oo sixun loo baahdilay isla markaasina gawaaridii xabadda aan karin laga qaatay si kastaba ha ahaatee asigoo lugeynaya ayuu kaga soo baxay fila soomaaliya isla markaasina soo aaday halkii uu degan yahay isla markaasina walaac xooggan ayaa waxaa soo food saaray dadkii la talin jiray ama ka agdhawaa ra-iisul wasaare xasan cali khayr sidaan hore u tibinay waxaa dagaal xooggan lagu hayaa qof kasta oo la fadhiistay ama la shaqeeyay ra-iisul wasaare xasan cali khayre si kastaba ha ahaatee la taliyihiisa gaarka ah ee ra-iisul wasaare khayre ayaa si xun loo bahdilay yaxya cali hareeri oo ka mid ahaa la taliyaasha ra-iisul wasaarihii kalsoonida ay kala laabatay golaha shacabka soomaaliya sidoo kalena ahaa howlwadeennada ka tirsan wasaaradda amniga gudaha ayaa si qasab ah looga dejiyey gaarigiisa bullet proofka ahi oo gudaha madaxtooyada asigoo ku sii gelaya waxaana gaariga la wareegay ciidamada ilaalada madaxtooyada soomaaliya ee ka amar qaata madaxweyne farmaajo yaxya ayaa la sheegayaa inuu lug uga soo baxay madaxtooyada soomaaliya waxaana wehelinayay darawalkiisa iyo qaar ka mida ilaaladiisa gaarka ahay si kastaba ha ahaatee arrintan ayaa waxaa ka carooday ra-iisul wasaare xasan cali khayr iyo qof kastoo mucaarad ah isla markaasna la leeyahay madaxweyne farmaajo wuxuu u dhaqmayaa sigunninimo ah isla markaasna xaaladdu waa ay kasii dartay dagaal xooggan ayaa lagu hayaa ra-iisul wasaare xasan cali khayr iyo shacabkii la shaqayn jiray ama cid kastoo la shaqayn jirtay ha ahaado xataa qofka xafiiskiisa nadaafin jiray xaaladdu waa washwash xiisadu waa kasii dartay kastaba ahaatee isha ayaan ku haynaa warar ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare xasan cali khayr uu dalbaday in la taliyihiisii yaxye loo soo celiyo gawaarida aan xabadda karin oo horay u siiyey ra-iisul wasaare xasan cali khayre isha ku hay calansida media dhinaca kale xog xasaasiya wasiirka keliya ee diiday shirka golaha wasiirada tan iyo xilka qaadistii khayre isla markaasna lasoo bandhigay sababta uu diidan yahay wasiirka amniga soomaaliya maxamed abuukar islow ducaale oo saaxiib dhowla ah ra-iisul wasaare xasan cali khayre in muddo ahna la shaqaynayay maalintii baarlamaanka la ridayay waa ninkii makarofonada googooya isla markaasna yidhi wax ka soconaya ma jiraan taasi waa sharci darro ayaa marnaba kasoo muuqan shirka golaha wasiirada soomaaliya tan iyo markii kalsoonida lagala noqday ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre sida ay ogaatay calansida media warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helayno ilo kala duwan ayaa sheegaya in wasiirka amniga uu ka maqnaa labadii shir ee qabsoomay kadib riditaankii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka soomaaliya waa wasiirka keliya ee shirka diiday marka laga reebo wasiiro farsamooyin iyo howlo kale uga maqan shirkaasi xogta aan helnay ayaa sheegaya in wasiirka uu madaxda qaranka u sheegay in uusan ku qanacsaneyn qaabkii loo riday xukuumaddii hore iyo sida ay hadda wax u wadaan fila soomaaliya wariyaasha magaalada muqdisho ayaa sidoo kale maanta xaqiijiyay in qof ka socday wasaaradda amniga uusan maanta goobjoog ahayn munaasabadii lagu furayay maxadka sare ee daraasaadka amniga oo laga dah furay magaalada muqdisho xildhibaan maxamed abuukar islow ducaale ayaa sidoo kale ka mid ah xubnihii sida weyn uga soo horjeestay xilka qaadistii xasan cali khayre waxa uuna ka soo muuqday kaamiradda isagoo buuq ka sameynaya fadhiga baarlamaanka isla markaasina makarofonada gebi ahaanba miisaska ka jaraya waxa uu ahaa wasiirka keliya ee ka tirsan xukuumadda khayre ee si shaacsan u diiday xilka qaadista khayre kuna dhiiraday inuu mowqifkiisa caddeeyo inkasta oo ay jireen wasiiro ku fakar ahaa balse aan mowqifkooda bannaan ka soo dhigin isla markaasna idaacadaha la hadlin filla soomaaliya ayaa aada uga carootay tallaabada ducaale waxaana maalmo kadib xilka qaadis khayre soo baxay warar sheegaya in ducaale xilka laga qaadayo waxayna u badan tahay inuusan soo gelin golaha wasiirada cusub ee lasoo dhisayo marka la magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub wasiirka amniga soomaaliya maxamed abuukar islow ducaale waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa saaxiibka ugu dhow ee ra-iisul wasaare xasan cali khayre waxa uu ka mid yahay wasiiro fara ku tiris ahi oo aan la bedelin tan iyo markii oo xafiiska yimid ra-iisul wasaare xasan cali khayre isla markaasna isbedelada xooggan lagu sameeyey dhowr mar dhinaca kale sii hayaha xilka ra-iisul wasaaraha oo xariga ka jaray macadka sare ee daraasaadka amniga sii hayaha ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya mahdi maxamed guuleed khadar ayaa xariga ka jaray macadka sare ee daraasaadka amniga oo ah hay-ad tacliin sare oo dowladda leedahay ujeedka macadka loo aasaasay ayaa ah kobcinta heerka aqooneed midka xirfadeed iyo ogaalka xubnaha laamaha amniga ee dowladda iyo in hoggaanka sare ee dalka ay helaan talo bixin iyo gorfeyn cilmiyeysan ee ku saabsan amniga qaranka mudane mahdi maxamed guuleed khadar wuxuu sheegay in furitaanka macadka ay ka dhigan tahay tallaabo weyn oo loo qaaday hagaajinta amniga dalka dr cabdilaahi cabdiraxmaan maxamuud oo ah xeeldheere ku takhasusay culuumta amniga shahaado sarena b h d ku diyaariyey istaraatiijiyadda amniga qaranka soomaaliyeed waqti dheerna kasoo shaqaynaya howlaha amniga qaranka iyo tayeynta
ayaa loo magacaabay inuu hoggaamiyo macadkaasi. Dowladda ayaa dadaal dheeraad ah gelisay horumarinta amniga dalka, waxaana guul weyn laga gaaray dib u habeyntii qaybta amniga dalka. Arrintaasi oo sahashay in deegaano badan oo argagixisadu ay dadka ku dhibaateen jirtay dib loogu soo celiyo, gacanta dowladda ayna nolosha caadiga ahee dib ugu soo laabato. Waxaa kasoo baxay kulankii xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed cali maxadi iyo madaxweynaha hadda talada haya ee maxamed cabdi waare ee hirshabeelle. cali mahdi shariif iyo xasan sheekh maxamuud oo muqdisho kulamo xasaasi ah ka wada islamarkaasina hoyga madasha xisbiyada qaran oo noqday mid loo soo hoydo ama madax kasta ee magaalada muqdisho yimaada waa qasab inuu cagta soo mariyo, islamarkaasina siyaasad ahaanba halkaasi ay kusoo wada tashadaan. Magaalada muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen hoggaanka madasha xisbiyada qaran ahna madaxweyneyaashii hore shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka cali mahdi maxamed iyo madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare. Halkaasi oo kulan jilbaha laysla galay ayaa waxaa lagu falaqayay siyaasadda dalka ka jirta. Qoraal kooban oo lasoo dhigay bogga ee madaxda xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in kulankaasi looga hadliyay xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo shirka beelaha mudulood oo toddobaadka lagu wado inuu ka furmo magaalada muqdisho, islamarkaasina isniinta lagu wado inuu halkaasi ka furmo. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda dalka, marxaladda siyaasadeed ee ku gadaaman dadka gobolka Banaadir iyo shirka mudulood oo isniinta ka furmaya magaalada muqdisho, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay halkaasi. Hoggaanka madasha xisbiyada qaran ayaa maalmihii dambe kulamo ka waday magaalada muqdisho, iyagoo maalin ka horna xaruntooda ku qaabilay madaxweynaha galmudug axmed cabdikaar iyo qorqor. madaxweynaha hirshabeelle iyo galmudug ayaa toddobaadkii hore soo gaaray muqdisho, waxayna bilaabeen kulamo siyaasadeed. arrinta ugu weyn ee dadaalka ay ugu jiraan ayaa ah sidii ay talo ugu yeelan lahaayeen ra-iisul wasaaraha cusub ee lagu wado in dalka loo soo magacaabo, islamarkaasina si weyn loo sugayo. sidoo kale madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen ayaa isna soo gaaray magaalada muqdisho, wuxuuna sheegay inta uu joogo muqdisho inuu dowladda dhexe kala kaashan doono sidii wax looga qaban lahaa fatahaadaha webiga shabeelle uu ka geystay gobolka shabeellada hoose. si kastaba ahaatee, lafta gareen asigana waxaa macquula mar haddii uu muqdisho soo gaaray si weyn ugu xiran yahay filla soomaaliya inuu la kulmo madaxdii hore ee qaranka, islamarkaasina gurigooda ugu tago. siyaasadda dalka oo meel xasaasi maraysa, islamarkaasina shirarka isdaba jooga ah madaxdii hore oo ayagana shirar khatar ah wato, si kastaba ha ahaatee waxaa laga warsugayaa ra-iisul wasaaraha cusub madaxweyne farmaajo. dhinaca kale, isla waara ayaan ku jirnahay, madaxweyne waara oo xilal muhiim ah u magacaabay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka hirshabeelle, islamarkaasina wasiiro badan xilalka ka qaaday. madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane maxamed cabdi waare ayaa xilalkii ka qaaday laba ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoona u magacaabay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. waara ayaa xilka ka qaaday wasiirka biyaha iyo tamarta hirshabeelle saalax maxamed xasan, isagoona u magacaabay xildhibaan shucayb cabdikariin muumin. sidoo kale wuxuu xilka ka qaadis ku sameeyey wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka hirshabeelle, iyadoona lagu bedelay xildhibaan yuusuf axmed yalaxow. wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweyne waare ayaa waxaa sidoo kale lagu faray laamaha amniga iyo cid walba oo ay khusayso inay la shaqeeyaan mas-uuliyiintaasi. ujeedka arrintaasi ayaa waxaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ku sheegayaan in madaxweynaha maamulka hirshabeelle uu doonayo inuu saameyn badan ku dhex yeesho xubnaha baarlamaanka, isaga oo horay xildhibaano kale ugu daray golihiisa wasiirada. hirshabeelle oo wajahaysa caqabado badan oo isbiirsaday ayaa dhowaan galayso isbeddel dhanka hoggaanka ah, iyadoo haatan gabagabo uu marayo muddoxileedkii waare oo noqday madaxweynihii labaad ee hirshabeelle tan iyo markii la dhisay maamulkaasi hirshabeelle, waxaana ka horreeyey madaxweyne cali cabdulaahi cosoble oo ra-iisul wasaare xasan cali qeere si bahalnimo ah xilka ugu qaaday iminka doorasho ayay wajahaysaa maamulka hirshabeelle. dhinaca kale, madaxweyne dani oo ka hor yimid magacaabista xubnaha guddiga adeega garsoorka ee u magacaabeen wasiiradii dhacay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi dani ayaa ka hor yimid ansixinta golaha wasiirada xubnaha adeega garsoorka iyo hay-adda badroolka oo dhowaan uu meel mariyey golaha wasiirada xilka sii haya ee xukuumaddii Soomaaliya ay dhacday. isagoo ka hadlaya xafladda sanad guuradii 2020-aad ee aasaaskii Puntland ayuu sheegay dani in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabi doono hawsha u taalla waa inay ka shaqeeyaan taasoo ah sidii dalka doorasho ugu dhici lahayd oo aysan isku mashquulin waxyaabo kale. waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya inay ixtiraamto dastuurka. maalmihii u dambeeyey waxaa socda xadgudubyo dastuurka ahi oo dhowr ah kuwa horaa u sheegay ma rabo inaan ku noqdo. kuwa hadda cusub waxaa ka mid ahi xukuumaddii dhacday ee sida sharci darada ah lagu riday waxay saxiixeen golaha adeega garsoorka oo ah qodob aada muhiim ugu ah dowladnimada
ama dowladda dalka Soomaaliya hay'adda saddexaad aasaaska u ah sharciga oo uu ka dhalan doono maxkamadda dastuuriga ah sida sharci darrada ah loo maray iyagoo awood lahayn inay saxiixaan, ayuu yidhi. Madaxweyne Dani ayaa ugu digay hay'adaha iyo shirkadaha caalamka inay heshiisyo la galaan dowladda iyadoona aan heshiis lagu ahayn qaybsiga khayraadka Soomaaliya. Ansixinta golaha wasiirada ee xubnaha adeega garsoorka waxaa sidoo kale ka hor yimid ururada bulshada rayidka ah iyo madasha xisbiyada qaran oo sheegay in xukuumadda aan kalsooni ka haysan baarlamaanka aysan awood u lahayn inay magacaawdo xilal iyo guddiyo cusub.